elka du the way bay kada misa anadaga madu bal kadanteenaya afka duxu shayo dabanada asa markando rayu digu boqolite dul mare rayo la madabiya waxay kasoo kabsanayaan xanuuno dhinaca dhimirka ah oo ay ka dhaxleen isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Tirada dadka qaba xanuunada dhimirka ee laga dhaxlo maandooriyaha ayaa sii kordheysa gudaha dalka, iyadoo loo aaneynayo ka ganacsiga maandooriyaha oo ku soo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Marka aad u gudagasho sheekooyinka dadka ku mirwaayay isticmaalka maadooyinka halista ku ah bani'aadamka, ayaa waxay ku sheegayaan in noloshooda ay si weyn u saameeyeen isticmaalka maandooriyaha oo ugu dambeyn sababay in ay ku dhacaan cudurrada dhinaca maskaxda. Xarumaha lagu xanaaneeyo waxaa ka buuxa dad iyagu sabab u noqday in dhimirkooda ay ku waayaan isticmaalka maandooriyaha. Halkani waa isbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira bukaanno la ildaran xanuunka dhimirka. Qaarkood ayaa ka soo kabsanaya. Waxaan kala sheekaystay xaaladooda caafimaad iyo waxa sababta u noqday in ay dhimirkooda waayaan. Tirayska isticmaala jira aan kaniin hurdaxtar waxna jira. Koo waxaa ka shaqeyn jiray anida jaada gidi jiray horta. Waa iska dhaafay. Bursa qaatay imi shar. Faryaama ka shaqeyn jiray. Maalmaha kamid ah xashiish aan soo gadanay anigu wiil kale jareera. Iyo rubac jaada jaadka waaba la kala tadaba. Meeshiya loo kala tadaba. Marka xashiishka la cabalo dhameystay jaadka la kala tadaa dhadixii meeshiya ku kuf. Dhulku ka ka dhulku ku dhac. Guriga dadada oo yiin waabay baa koro isoo qaatay. Waa lagu sii tumay. Stin nabis. Qadka ka baxay macna. Waa adina Soomaaliya ka baxay stin aan qay. Waa magaalo kale galay. Mar atoraata aan islaahay. Mar waxay mar dhor noocay tusay. Mar waxay tusay markab maraakiib aan hagaay ee la kaptara kor saaran. Markay ka baxdana waxaa arkay adigoo kaliga jimalka kor saaran. Ha iska dhaafaan bulshada wax faa'iido leh ma lahayd. Haddaba maxay yihiin noocyada kala duwan ee drygiska maskaxda ku keena xanuunada? Waa kan Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Cusmaan oo ka mid ah dhaqaatiirta daaweysa xanuunada dhimirka oo sharaxaya. Halkan maanta isbitaalkan aad joogtaan waa emergency, maaha isbitaalkii weynaa. Isbitaalka weyn ee VIP-du kaxda ku yaalla waa ku xareysan 250 qof baa ku xareysan. Halkan haddii la eego 20 qof ma gaaranayo ku xareysan. Xanuunada ugu badan aynu hayno waxa ka mid ah kuwa drugsku waa qayb badan ba ku jirta, oo xashada cabo, wax kaga khamriga iyo wax kalaa soo waalaan. Waxaa jirta taabuu baa la dhahda saa axmed ee radiin sheegay oo dukaamada lagu iibiyo oo ardaydeenu isticmaashay imaka ama dadkan daayarta isticmaalaan, oo sidii halkaa la gelinayay afka la gelinayo xashadan la cabay ka mid ah. Nimanka isticmaalaya iyo dadka ugu badan isticmaalaya nafti waxa weeye waa daayar sida imika axmedera ka muuqata, indha cadda ka muuqata, waa niman yaryar. Marka laga tago saameynta drygiska uu ku leeyahay bulshada, haddana dadka dhimirka la qaarkood ayaa maskaxdooda waxaa saameyn ku yeesha dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka sida colaadaha. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.